daawadayaal i fiirsadayaal ii jeedayaal i daymoodayaal i dhugtayaal i dhehdayaal abbaayayaal abowayaal barnaamijkeena masraxa furan waqtiyadan oo kale waxaad ugu barateen inaan idinkaga soo gudbino universal t v gaar ahaan qaybta magaalada muqdisho dadka muqdisho joogaan ayaa nasiib u yeeshtay inaan habeen walbo waqtigan oo kale anigoo life inay arkaan inta kale dhalalay biga arkooyaa masaakiinta insha allahu laakiin barnaamijka waa weynaadi markaan ilaa waxaa liga arkooyaa hargeysama inta le waaye new zealand adduunka geeskiis waaye new zealand wixii ka dambeeya aakhira le waaye umaleya hmaa ulaynaya adduunka new zealand ugu dambeeyo marka dhammaan soomaalida joogta aad iyo aad ay barnaamijka ugu xiran yihiin haddii laga tago yurub iyo maraykanka iyo australia iyo africa iyo aasiya soomaaliya markii loo soo noqdo dhammaan dowlad goboleedyada dhammaan waa lagala socdaa hargeysa ayaa ugu horeyso ilaa meel walbo maasha allah hargeysa caawa waxaa noogu timid oo marti noo ah ama aniga marti khaasiya ah safa maasha allah aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inay hargeysa universal t v iyo barnaamijka masraxa furan dartiisa inay hargeysa ugu soo baxdo oy xamar u imaado inta kaleoo dhimana waxaan rajaynaa inay imaadoonaan ilaa kismaayo axmed madowa dadkaaga soo fasax shariif dadkaaga soo fasax allahu mustacaan xaaf adigana dadkaaga soo fasax cabdi weli dadkaaga soo fasax madaxweynaha hirshaweelow adna dadkaaga soo fasax yaa kalaa dhiman ismaaciil cumar geela aabbaha ummadda soomaaliyeed adiga iyo xaaskaaga khadra maxamed xeed waa idiin salaama waxaan rajaynaa mar dhow inaan idiin soo gaari doono insha allaahu iska diyaariya hadiyada iyo waxaad igu tala gasheen dhammaan adduunweynaha barnaamijkan aad iyo aadaa loogu xiiseeyaa soomaalida marka hore waxaa laloo saari jiray lug go'di iyo gacan go'di iyo madax shanab meel ku dhegan iyo laakiin hadda aad iyo aaday barnaamijkaanay aad ugu heleen masraxa furan ilaa meel walbaa laga fiirsadaa laakiin idinkaa nasiib u yeelateen anoo life inaan habeen walba oo waqtiyadan oo kale idin ag joogo intaasoo waxbay dharrinkii u dhowaa dheeftiis la hadlay barnaamijkeena masraxa furan waa barnaamij lagu talagalay dhallinyarada isdhexgalka dhallinyarada waddan waxaa dhisa dhallinyaro waddan waxaa dumiya dhallinyaro oday xariif le waa wax lasaleyha cimrigiis waa khaati wax laysku dheelaa marka waddan walbo dhallinyaradeeda ayaa waddankaas dhisto masraxa furan markaan idin leenahayn waa geeskan ilaa geeskan wax lacag ee malaska rabo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin barnaamijkeena masraxa furanna waqtigan wixii laga bilaabo waa noo furan yahay daawasho wacan okay i eegayaal barnaamijkeena masraxa furan waa maasha allah labadan qof aan ku bilaabanay ayagaa magacooda idin sheegaayo iyo waxay ugu soo talagaleenba xaaji bilaaw waa idiin salaami asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu walaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu aniga magacayga ah muuse amiin cusmaan oo ku magac dheer xaaji xini waxaan idin ku soo talagalnay sheeka gaaban iyo heeso oo iska caadi ah maasha allah kusoo dhawaada aye adigaa dhiman xaaji salaamu calaykum anigoo ah wukar muumin awaas oo ku magac dheer aaluf waxaan igu tarii sheeka gaaban oo xaaji xini iyo hees laba hees okay magaalada waa dhisan tahay akhe magaalada waa fiican tahay annagana intaa sanaa iska wareegeyn gobolada beledkan iyo waxaan iskaga wareegeyn san hadaan umaleynaya waqti dheeraan iska imaaleen
والله بيلا وي سام بدي تاي سوي ام فيونت هو فيش ما تمد متى بتجوا بالسمع عمر عم بتجوا والله بكره جونا والله انا واجونا واكنا والله عمر عم بتجوا والله واكنا سنه جونا عمر روح هاي نمل اسكر بانا اي مع شغل شغل هذا مش غير حتى مجرو معجره باق مو انا اسكر اسكنها واكنا يدي بسطوره دمانت مع سطوره هذا سطوره هذا نمبر كي شلون سطور مع هذا لقى مال توره هذا سطوره اي سطور مع نمبر كي نمبر كي شلون وافرا افري افري هذا انت كامل الفرن يا ويا بس والله معايا بعدنا والله ويا والله ادل يدوس سطور هذا لما دا يا ويا بس والله يا سي عمل تقال ويا بكم حواس سطور سطور الله رسام ما مال معنا ماشي سطور ما مال سطور صار لخمه ودنك سامع من عاد ما تنغضب اذا بانا ونقح ما هاي انت لما هاي يا لور عادي وين مركاتي بصاي ولا طوره مركا لور لكن دق علينا قاعد جينا انا اللي استغرب ما دخل مجر السور الجواي وارير كوقتيغا كيناي كيناي وارير كوقتيغا كيناي كيناي وارير الدنيا وايا هيد وناكيو حما وحكس على عركاي وير وير كدا حاجي حيني ايا ولي بلوني قوتا حاجي حيني محاكلو نوغو تلقى شي عاو برنامج كان مسرح فرون وحاجي حيني قوتا لقى الهيس او هيس كي انكو سو بلادي فان لماذا معنا هيس تي اقوه ريسي حاجي حيني او خالو واي وحاسن الله خالي فالو مخاسن لولي ما شاء الله ما شاء الله او يا لذاني لهنقادي هاي هستي هورا وايا هلمامي ماي ويا الله هستي هورا وايا هلمامي ماي ويا ساو بنا دل منوتراي ساو بنا دل منوتراي اويلي هل منوتري واهي بينا وحينو هبوني ويا للي واهي بينا وحينو هبوني
fanaaniintii ka horeysayad boos ku riixday bal cabadana maxaa noogu talagashay in karna waa kana waa kula joogaa hees wadani ilaahay wadani ka dhigo gobol si
qaranko la qiimeya Soomaali qaranko la qiimeya qulubta isku fura wuxuu jirinye qadiro nagaya qurankan cuxsanye Soomaali waa qoys waswada galaye ma qaysanto qola qolada daayi ilaa iska qabtaal lagu qabo baaye Xamdi waa gabar aad iyo aad u daayir hadana codkeeda ma sha Allah ah dad badan oo fanaaniin isku riixoyaan Yurub iyo Mareykanka joogay ka fiican tahay ma sha Allah heestana waxaa qaaday Salim Saciid Salim Abu Salim Abu Salim ma sha Allah wa ku salaani markii hore aan rabay inaan aan ka bilaawno laakiin Xamdi ya khayra haysay Salim Abu I love you Abu Ning Shanab come below, I love you, mashallah. Okay barnaamijka masraxa furan and waxa haddana soo koray nin aad iyo aad macna qali noogu ah bal magacaaga u sheeg dadka salaan meesha ka imaadeen aan masraxa ugu timid sheek assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salaam wa rahmatullahi roban ku doowa baba ma ku cunay magrafoon inta meesha fadhido iyo inta ifiirsareyso iyo inta taqaano ha iyo intii meeshaan ka imid haddaba iga fiirsanayso anigu waxaan diyaaradda ka soo raacay Minnesota America Allo Sabio masraxa waa weynaa Minnesota laga imaaday 2728 East Franklin Masha Allah ayaa diyaaradda ka soo duushay aja ka seeni ku soo agdegatay hee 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 ama fuuli ma walaal wa soo raaci lahay walaal ama fuuli ma di warda wa soo raaci lahay walaal hee hee ma fuuli ma ma sara Masha Allah Heer Minnesota dhamaantiin wa salaamantiin. Salaanta laga soo faray. Ha. Gabar la yiraahdo Hiba Maxamed Cali. Hiba Maxamed Cali. Ajakis. Bogol iyo toban ka fartiga gaarsiin tiri. Masha Allah Hiba Maxamed Cali. Inta iga soo xirtay. Wa kana wa culayski wa ka dagi. Kofi sidoo kale. Masha Allah Abbas. Abbas. Buled. Jajumo wa. Jajumo wa kana. Soo taaginta. Abbo. Halgu arkeen. He he abbo America qala ka taayn dadka ka taayn maana. Jajumo waa kala inta la dirqis ka tahay maayna ninkaan gaali waaye laakiin ma jiraa dadkaas dhammaan aniga ma tahgeliya dadka oo xagga ka fiirsado maasha Allah ajakis ayaan hay maasha Allah ajakis waa hero hero macneeru waa hero mtaqaanin maasha Allah ma garateen hindi waa hero ingiriis waa haye maasha Allah marka inta maqan iyo inta waddanka joogtaba dhamaan aad baa looga tixgeliya aad iyo aad warka dhan hoosas marooya warkayga kariyo bravo okay marka adduunka meesha ugu dambeeydo Australia America Europe New Zealand Arab meel walba ha all waa laga tixgeliya barnaamijka waa la idiga soo dhaweeya aad iyo aad aan la idiga soo dhaweeya Jajumo waa kana salaamada waa kana goofi agayarta dhilcaa waxa fadhiya first class maasha Allah si fiican baa la soo dhaweeyay adiga kale markii aad timaadaan saan baa la soo dhaweynaya aniga barnaamijkan waxaan ugu talagalay laba habeen ayaa jooga diyaaradda ninkan ku agdajiyay markii aan laabto in yaani ma taqaana la yiraado magacayga Muuse Samatar Maxamed ayaa la yiraahdaa maasha Allah
ما نصوت عيان كيمري وحنو امدنا مصلحة عينك سو غيب قلو ما شاء الله شو دوارة هرمان صوتو عموس وايمد مركا يقو دون سلانتاس ما شاء الله وعلى قلو دمانتين كوفي عريقة عباس قولد قولد حرسي فرسول الملعب من الملجركة يقو دوما ما شاء الله بقرت فنان كوينو غالية هي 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 عجعني عجعني حني وحبضلان كوفير سني ما شاء الله مركا انت سيان عاو سوق الماشي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بابا انت جينا مركا ما شاء الله بابا الله صعبيو كم بابا الله صعبي بابا ها يا يا ما شاء الله ماذا انت تكتب بابا غابنا بسم الله يزك غاب ماذا انت تكتب اوكي دتك سلام كدب سدخدا مغا او شيك كبعدي وها او شيغيسا انا ارديت هاي انا مو فدبتت انا ليف ليفو قدت انا عروه قدت انا بس إذا ها ودالنا تي في اكسولغو يونيفرسال انكو ماذا انت كنت تي في اكسولغو تي في انت لا ما السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته سيتي دنيار دمانتين وفايا مجددا ما والسلام يا امه الصوماليه انت داونه انت بقلكي مقالكي تقانا مغعي هو ريان او كر علي ريان بدمح ام ريان بجاج تقانان با هذه عاد مقشن ريان شقدال ددكو شقبه مادر اوف بجاج علي مادر اوف بجاج ما شاء الله وقبلنا كل يوم صومالي او بجاج ودو الله صعبيو ويلش الصوماليات اي وحله قبستاي جيت كان اركيسين او دباتد بدن عبد بلاها سعودو اوغان ديسك سعودو برون ديسك سعودو اي بجاج كوتا اي كودا الحمد لله رب العالمين مسؤول واي وغيران افرخ في ودا اما سدح خف taasi waxa ka cad in ay dumarka ay dheer tahay wax kale ma sha Allah ma sha Allah bacad iska ninka iska dhaaf ama wadi kari wa absa abdibila biba disi geesan mari lay wala abo mod abo mod abo mod id number 4 meel walba wada haje hamroon ma lagaa lan bacad wadis ma jiro ma sha Allah an alhamdulillah malaay madawikar kalumesto ma maxaa ma jira madiida ma diida ila lamadaan beri xamar weyn oo maqan leey lagmooya malaay wa maqan yeele roobada dambaynta abo wallahi bema mama in malaay amba chaach way markaa malaay bachaad baa isku darsade laba bilood aan ahay sagaal bilood aan ku naqdo ilaahay ka cabsada ma sha Allah hada ma santaa inta ka shaqaysa badi wa ku raaci lahay wallahi inta ka shaqaysa madawan in miyakid al hindi mi imaanna maalan korki maxaa ma aragtay ah wallahi waxa kugu arkay kabaanka agtiisa maraysi waxa salaam yahay taa hal saacan ku dayay fatar ku soo wado ku jeedo haye waxaan dhahay naag bacaj wadaysan soo arkay haanidko iyo wada wayay ari wallahi bacajka saana islaa ergi gi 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 amaana allah ma sha allah wa inta fatar tas okay ma jirta marmarka qahr raac lagu boodo ha xariifa buuxa wada wallahi la jirbis wallahi ma arkin ya nasiib keef yaa ninka ma sha allah waa lagu ixtiraamaa waa lagu darajeeyna ma sha allah ma shugu dheero tagti dantay baa boola iga tuuran beach fiyo iga xagaysa ma sha Allah bachaajka gaduud mi buluug mi jaal mi agaan gaduud kolewa gaduud way ad maale mas driver la ka tahay driver wa ahaan jir la ka hada taageerayaashida iyo gadaad ay u maaseen dhaw abo abo tuli taageeraha wax ku gaday wallahi billahi itallahi somali wa isjaashay siyaasad la lagu kala tagi ma hayna wallahi somali wa isjaashay ما شاء الله او تاجر يالكاغا كو غدان تاجر يالكاغا اي غدا اده ماسين halkana ka salaamayo ubax warsame ismaaciil jirte ee dhamaan umad Soomaali inta taageerayga inta jecelba en waxaan kala meeshan ka salaamaya en dhamaan saxafada because ani saxafada ka hor hormar maanan gaarin waxa i dhiirigeliyay oo xafadkii intu waa saxafadan leeyahay
أنا بجاش ودك كم أو كم تير قليمي ما يا بجاش كي إيه كمان إنه يبين ما شاء الله ورجينا يا أوكي هلاو صعبيو وحي كده مبين بجاش كا حد وقصتك تما أنت زرا بجاش كده ولا لوري أوكي هذا ما بجاش وده بدأ هذا أمد بجاش وده برنامج كمسرح فورم حاوس جامعة عندنا كتاب حالي ده جامعة ده وحبر بجاش ما أبوريه ماي والله والله دتك اي غدانا ايدهن مانتا ان بجاج انا كيسيت هورمر لا غارا ترافل اوديبو اديكنا جامعاده اديكو لكن مال مالنكا واخا حسستي اكسو ميلو جامعاده اديكتت مغعيد انيغا ها انا تكتك دعوت ورتا ماي والله ماي وا بلاوا انا فتركي وا جلاسين بجاج كو برتو اوكي جامعاده مغعيد انا بجاج كو براك احسن ان جامعه جامعه سيتي واي ان دمان امه الصوماليه السلام يا امه الصوماليه واسه سلامت دايدنا سلامت برنامج تعاول معاهم وصوت تلقش لكن كبشي غاز برت برنامج تعاول معاهم وصوت تلقش ملاش سيتي او يخاتين او ما ادري اما هيس اما غيرار اما برامبر اما تح اما وحا اما تح ما اوو تلقش هيس او صوت تلقش صح اريد انا على لحن كان انا قاله يا الله صعبيو ابو ابو ما شاء الله واح بدنا اسكو درستيا مالا صحديا ما واح لحدي ما ارقى ما سو كمان ابلها صوماليت هنان كودن هغكسن ابدي ربي وغو ديقاي حنانيو هغاجي حجاب كحيرو حييسي ابلها صوماليت هنان كودن هغكسن ابدي ربي وغو ديقاي حنانيو هغاجي حجاب كحيرو حييسي هوين كان دون كجرا هرمود كود بينهاي هرمود كود بينهاي هبلا هوغن كان كعيا هرسيت كود بينهاي هرسيت كود مروسا صح مركان حيرنا حجابك وحانا يحور العينتا دوني ذا لوقر حريرتا مركان حيرنا حجابك وحانا يحور العينتا دوني ذا لوقر حريرتا أجاك سيستو ويقر أستو بجاجك نسكو كلا بجاجك يا رعدي يا رعدي إلهان قبنا الله سعبيو نسكلا هستا لكن محاوي صح هسكلا هستا وحانا قد لكلي مدحوين هنا محمد عبد الله فرماجو ان اريد اني قال لحن كان اني قال اريد قلت بواي غريس بطن ما اريد قال لحن كان قال انا له صحه فرماجو كثير سويا صح مدحوي لايك واحد مدحوي نهنو وودني عروريو عروله وودني كي ودا عسيا وودني عالم كان عسيا وودني madaxweynaheenu waa wadani caruriyo ciroole waa wadani kay wada ciseeya waa wadani caalamkana ciseeya waa wadani aan wada cayaarno waa wadani waa ka wadani wadankiisa wuu waa sambriyo farxad loo banqali waa ka wadani wadankiisa buu waa sambriyo farxad loo banqali ka wax qaba karaya waa wadani wadankana dhisaya waa wadani ay heesta waa go'da معجزك يا ابو سهايا لكن فرتي ريفا وقويا اللهك اسمع كلامه هسا كلامه لكن فرتي قويا هاي اوكي يا سلامي هل يلبا دمان امه الصوماليات السلامي دمان صحافده ما شاء الله انت جعل انت تاغيرهيغا ما شاء الله اجك سايق يا ابي عوضي له درتي سي معفي ما حنك الى بار الا صعبنا توك توك انصارنا با مالنا مسرح عوضه كوريس اكيد اسف عن ما شاء الله ديار داد انت كي مادي حكي مادي جينا شينا ودنك جينا حكي مادي مسرح شينا لو يماده لو صعبيه
شينا هذه لا تقول سومالي مدمدو ولا أركا شينا مدمدو يا تاي هذه لا شامانيا سورا سومالي ما لا يحكى دلين ملا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما شاء الله كابا شينا سكي ما تدك سلام سدح لام قعود به إيه أرتا دمان كسوق قبل ياشي برامج كا يوسيدو كلمة حلا Universal TV دمان أتقد بدين سلام يا مركي حكتو مقعي هو علي عبد الله حسن كو مقع دير علي آر وحنا هاي أرضي وحكا برتاي جاينها شينها كلية عافمات الميديسينكا مركا برامج كانوا حا برامج كنت حام قف ومر بو داوضة ويك اندي بو محايا لا دي شينا لغا فيرسوي محايا مركا قولة بضن باجيرتو برامج كانوا كنت حنا أصحابتي كميد أخ لفتو دقاقة حتى يدهين بل إنهي قارسي سلان إيو محلا برامج كدادية أجاكي سيدمان انت كو قيب قلا إيو Universal TV با مركا أيغانا أد بدين سلام يسيد قار أخان كل غيب سلامة ما قلا مش برامج كان مايا مايا هرتكو واجبكا قدو اي كبعد دلي جيكي شان إيك سلامي أد محا برامج كعوضا أقو سو طلقاشي ما داما ودن دير أكي مادي أو ودن دير شي قربة أتوحكو سو برتي أفشينا ننكي وحكو برتي أدونكو سو وحو بديا عماليها أرتا برامج سؤالك ياي ها برامج وحا عمالينا كل وحكا قدسن وحي هورينو يهي يا waxaan ugu soo talagalay kulli waxa maleena hees jeenaysa waxa ay qaftan ba iska ahaydo marka ee Soomaali le tagani marka hees jeenays oo jaceel ah marka arba ina jeen waa jaceladan miya bo ee laakin kulli go'd isku ogway ilaahay bari way ha halna ka tin aroos kulli ana qawaashino marka kulli go'd isku ogiin wallahi billahi tallahi بل صعب ما كان احب يترسي في اركت اذا خبطه ابو صعب مي وين واي نيو توشن واي نيو تشيفن مي وين واي نيو دوشن وعيني يجفن ودي جين يجن ودي آي يجن يواليان تابيا ودي جين نيوين وعيني يدوشن وعيني يجفن ودي جين بوي 我的爱不变 月亮代表我的情 轻轻的一个吻 已经打动我的心 深深的一段情 叫醒我叫我的心 你问 我爱你哟多深我爱你哟几分你去想你想你去看你看月亮代表我的心你去看你看你去想你想月亮代表我的心 marka waxaan ka codsaneynaa maadaama afshiina ku heystay heesta aqaaday macnaha ay xambaarsan tahay si ay Soomaalidu u fahmaan bal inaad macnaano aadno sheegtid horta sida hor markii hore ku sheegay heestu heesta Chinese gawang inaad Chinese gawang oo jacal waaye mala diidana laakiin ninki inaagtu waxay isdhahayna laga rabaa horta heestu waxa qaadi waa qof dumar ah oo jeenay sabab qaadi waxaanu qaadnaa fanaan ha jeenay sa ha waxa wala ka saay aan magaceed kulli waxaan u san jeclahay Chowmin in la hawmaleeyo Chowmin chin marka waxaan u qaaday qof saaxiibkeed ah heestana title-ka ay leedahay ama magaca ay leedahay waxa leedahay Yulian Diab ya wada shin that means waxa way dayaha iftiinka wuxuu u taagan yahay wadnahiga ama qalbiga u taagan yahay
dadmiin ismaayeen jaceelka ku qabo wuxuu iftiimay sida dayxiyo dayxiyo kala soo aftiina ha soo markaa wuxuu ku muujinaysaa jaceelka u qabto intuu gaartiisay intuu la egay maasha Allah kaas ku jirtaa wax dhaysaa wadi ay buuyi wadi ay buuyi ha dadmiin ismaayeen jaceelka mis bedelay jaceelka xalaasha mis bedelay mis bedelay maasha Allah wadi tiin dareenkayguna buuyi waan buubiyan mis bedelay asna mis bedelay dareenka jaceelka dareenka ku qawana marra mis bedelay marra mis bedelay kan xalaasha nadiifka jaceel jeenes waay jaceel jeenes waay wotiang nochibang nichibang notiang macnaha maasha Allah naga jeenes kan lamadaan kalmada lagu ilmo dhalooya waa sawir badan yihiin maasha Allah maxaa kala no haysa walaalkay maasha Allah okay madama china akay imadi hi hees kale oo gaaban soo salaan yaro gaaban salaan yaro gaaban waxaan jeclahay inaad adiga aad salaantid dhamaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee China ku nool aadna ku guubaabisid inay wadankooda imaadaan gaar ahaan masraxa furan inay ka soo qayb galaan ee horta dhamaan ardayda waan salaamayaa ee adduunka meel walba wax ka bartaan xitaa ardayda Soomaalida joogto dhamaan wixii Soomaali wax barto masha Allah iyo ardayda qof walba Soomaali meel walba joogo gaar ahaan ardayda waxa salaamayaa China ku wada nool inkastoo wadan la dhahay laakiin si qaarad ay tahay laakiin waxa salaamayaa gobolkayga ardayda ku nool ilaa Jilin magaciis gobolkaaga Jilin baa la dhahaa laakiin si magaal madaxiisa waxa la dhahay Changchun Changchun ah city yes masha Allah asimadiis marka ardayda jaamacadda ee Lito waxa la dhahay Beiqua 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 dasho Beiqua dasho ah Beiqua dasho ah marka waxa laga wadaa Beiqua dasho magaca jaamacadda waa Beiqua jaamacadda adigtiin waxa waa university waa maasha Allah marka ardayda Beiqua adigtoo university aad baan u salaamaa dhamaantooda wiilimba gaar ahaan dhamaantood maadaama ay boqolkiiba boqol kuliida caafimaadka ka wada bartaan jaamacadaas maasha Allah si gaar ahaaneedna waxa aad salaan ii soo diray qof barnaamijka ku taxan waxa aniga waxaan sababnu waa inaan barnaamijkan daawado maasha Allah asiga ku dhiirigeliyay asiga ku taxana barnaamijka oo xilliyada weekendiga oo kale fasaxay lagu jiro kale ii daare jiro ii jiray qof dumar ah marka ayadina aad u salaamay waxa leedahay Ridwan Dr. Ridwan hadii in fiijugta maasha Allah Dr. Ridwan Ridwan nin la maheeno ishmeesna magac Ridwan nin maheeno ah wa salaamantay walaa shay macaan waa laga qaadi salaanta marka waxa hadda salaamaya dhamaan familkayga ugu horeeyso hooyo nadiif shiri Yusuf halkaan waxaan kaga faa'iideysanay inaan biya Allah naxariisay asna meeshaan ugu duceeyo dhamaan waxaan salaamaya walaalahayga meel walba dunida ka joogan inta ila joogto sidoo kale hadda waxaan salaamaya asxaabteen ila timid wiilkii la dhashay Rabla Cabdullaah iyo sidigeega anta jeena ma kimaadaa igana laba mas'uul oo ila saaxiibiga mas'uul ka Mareykanka imaaday walaalkii asan jaamacadda Muqdisho ka dhigto Rabi Cabdullaah Xasan salaamaya dhamaan walaalihi wa salaamay meel bijiga asxaabtiisa sidoo kale aad baan u salaamayaa sidoo kale macallinkaaga oo iskoolka magaciis maxaa macallaa wallahi de macallin hal macallin imaad iyo dhor macallin baa ay dhigtay ha halka macallin oo formaster kaaga sheeg formaster kiya ha master Kwan Lee Kwan maya Antong maya Kwan Lee Kwan Lee Kwan Lee ah okay directorka iskoolka dhigaysina waxa leedahay baan waxaysa dhinka jaamacada ha master Don Lee Don Lee assalamu alaykum la ilaha illallah wallahi haj wa salaam yaan saama ku taawsa ma sha Allah sheen waliga ka samaynoni inta Soomaali buuxdu way ka sey aad baa lagu daa marka hadii bal ka saayo Chinese kana weelisha Soomaalida waa macnaheeyaan laazim JK Chan ibad ka maragtay wallahi JK Chan kulli qof maano wadan ku sugan meel joogana ha sa aktar wadan kala nadi China dhaxdeedna waxa way ayadoo joogtid waxa lahayd laba diyaar saddex diyaar dhaxdeen oo raacdo iyada naftirkeeda dhaxdeed adoo ku jiraana ka bixin shan saac lix saac wali aku soo xasuuto marka qof meel jooga lama arki karo aad bay u kala fogtahay marka aad baan u faraxsanahay barnaamijka soo qayb galo waan rajayn doonaa insha Allah mustaqbal soo socda inaan ka soo qayb gali doono insha Allah duu ilaahay karaan oo naftiga kaliya ma dhalinyarada soo oo China joogta dhan insha Allah inay ka soo qayb galaan aan rajayna halo saabiyo chaan wi shin mo haa shon shon mo ya salaan adil sheega hatta guuleeda u jooga maxastara wallahi guuleeda u darban salaan barnaamijka masraxa furan saad maqashaynba waa wiil Soomaaliyeed oo wadanka China ka imaade en dibka jiro waxa waa hal macallin ka baxaa kiile u maleeyay in iskuul soo naqdi wallahi ee hadda lama bixino adi baba ko kala way shiin aan baxin aan imaade nyaan aan baxaan way ma marka waa iga murki soo dhargeeyay alxamdulillaah hal naaga shukaan sii naaga dhan wasku agiyay gato tiisa u socota ida umalee tiisa u socota
كبعد جنجن جنجن أمان الله. أوكي برامج كان مسرح فرن وأركويسين إلا يا ولا فير صدا مل ولا بالا فير صدا دونك جيس كيس نيوزلان واي وادين شقي دادا جرى مركز سلام وقصو خيب قالوا صاحب لله وحنا سو سلامي وبرامج كأدي أد وجحرن عبد الرزاق حرسي وكم مغلويا شمالي وكم مغلويا ما شاء الله عبد الرزاق وحنا قصو سلام مع مروال بنيروبي إسلي وانين أدي أد برامج كوجحرن وصاحب كبرامج ك ما شاء الله عبد الرزاق هيز ماي بيست فريند عبد الرزاق واكو سلامي وانا كلي صاحب كان الان برنامج كان مسرح فرن او نيروبي او امادي برنامج كدرتيسا وانا كسو قب قلي حاج سينا ان الله يعني سلام عبد الله حرسي انس كسايل غيابا يربو ونا كسو سلامي نوروي ميا ساسو مالينا وحان كلان سلاما ابي ابو ابي مانداي ابو عبد الرحيم اي هوي صفيو عدنان يو عرورتودا نمعو ليبان عدنان هباق يونس محمد ياسين وحنا غلسو سلامي استراليا برامج كان ان لا صعد تاسكو اوغادا او لا فيرسدا او لا هيسيهو وحا كلا نسو سلامي ديتور عبد القادر محمد شالي واسلي نيروبي وحا كلا نسو سلامي محمد اساق ابراهيم بيدو ما لو ريوا بيدو جناي عن واي ما شاء الله بيدو انا برامج كان وانا غلسو سلامي انتودا بوحي سلاميان ugu horeen agaasimaha universal xirsi xarago babe iker si loo kala weyn yahay abdi burid dheer jacks kofi ya duq kofi abbas guleeda oo yar jajumo imriga ina la dhameeya gadal gadal loo soo naqsaday dami lix sano la marooya jajumo iyo dhamaan inta masraxa furan fiirsato barnaamijkeenana waa inoo socdaa وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته سيدنا مغا وغورين مغاي وها لا شافي تال عمر شافي تال عمر برنامج مسرح فرن احمد كوغور سامينو ما شاء الله لكن ما فيرس جرتي داودا هيد عوض لا داودا تاهي قاب كلو سو كور قاب كلو دغن وا اوغتاهي بل عوض مخانو اوغ سو تلغش شافي عوض وحانو اوغ سو تلغلي تخ او ليا ميد كميد ابانين كميد ابانين سومااليات مغايس ان عبد القادر عبد الشبه ما انت مسو نوليا انو نولا كوغا نولا كوغيت مو ما شاء الله الى عمرغيسا انو ديره بل صح بسم الله و خويري ادونيدو وا غران ماركي هير لغا غودبا ادونيدو وا غران الى يا غولهي ماركي او نوغو غلدي كيديبا غيدا كخيغي ماركي هير لغا غودبا ميد با غولف لوغو جيري ديبتا غرودان هيت بهي تا واحد كو غران مر با ددكو غبي اهان كو نولا غوديا كاين مر با غوغل دين عقون غشنا فيرو لهين marba gooyeen yamaal qof soo galiyaaba jirin gacmaha maran laga sinaa adduunyadu waa giraan markii heer laga gudbaba mid baa gulf loogu jiray dhibta garoodanahayd bay taa waxaad ku garan haddii aan gaajo iman in geeduhu miro dhalaan miyay cid garan lahayd haddaan la gariirin dhaxan gabaad ma la dooni laa haddaan daal gabax la oran gaadiid ma la suubsan laa haddaan loo go'in haraad miyaa biyan goobi lahayn adduunyadu waa giraan markii heer laga gudbaba mid baa gulf loogu jiray dhibta garoodanahayd bulshana galabtii kastaba garaad u siyaada iyo gusoo karay ilaahay hadaan nahay geeska bari kuwi gaarka u lahaa ama ku galada ilaah bahay gabalkeenime dadkaygo garasho xume hadaan nahay gobol kamida gayiga aadmiga ku nool goor hore iyo waayay tagay halkii laga geedi galay asaageen saban gudbeen maxaa galabta ina dhigay maxaan isu gowracnaa inagu isu goomina guhada inoogu wacan adduunyadu waa giraan waayuhu waa galin bacayn xilligu waa isgurahaya bahay galabtii iyo xusuus gadaal ugu noqo xisaab diiwaanka galkiisa fura taariikhdan goorinina galmadihii dhumay ka daya intaan goob joogna iyo soo gaareen wuxuu na yiri marka isu geysataan waa dad yaa godobteenna qaba abaal yaayna gashaday waataan qaran gaamuro guyaal jirahaysanay xorribadii yaa gambiyey wariyaa calankeenna gubay gabaad yaa ibaha jiray intuu gaaxdeedii dhamay gabaankii naga dhaadhaqay gabaad baa lagu jiray gawaan maran yaana tubay haddana aan gaabsanina godkii doonaya weli inay nagu sii guraan kuwa may garan ka dhaan bal geysaha fiiriyo golaha qaar baa fadhiya ka gudbo teeda kale adduunyadu waa giran soo gaareen baa yidhi haddii gubar waaqoddo guuguule arlada ka dhaco shan dirir godalka isxijaan markay geeduhu baxaan guyada xoolaa dhalaan
galaha aanood la qabo barbaartuna gabi ahaan gabdhaha iyo wiilashuba gabdhihii wal sagatuntaan dayran soo goodanayo diraac goodanay kacdaa gadaal inay laaban tahay ruux garashali waa ogyahay wuxuu gurbiyaa wardiga iyana googaale dhaha ka gudubooteeda kale soo gaareen baa yidhi waxaa geel lagu yaqiin inuu geel iyo habeed sibiraha ku gaduudiyey hadduu gaadada horeyo jeenyaha kaga dhigo ganuun gadaa isagaa la yimid iyana googaale dhaha ka gudubooteeda kale adduunyadu waa giraan soo gaareen baa yidhi goddan yar ubad u yaal ayuu soo galay libaax wuxuu cunay gabanadii kolkuu giigoo dibiray ayuu geed harcad tegay intuu gamay wuu dug yidhi hooyadu waa gacliso ilmaha way garan ogtee waxay soo mira gurto arlada gaagaambisaba gadaal noqoshay ku timid goray tahay maaliweyn miseemeyd garofsaniyo unuun go-an baa dhex yaal bartay gabanadu hurdeen waxay tiri coligelyey gablamay gurigey baayey bahaya ii gurmada gowdeediiyo boohintii dhawaaqii gaarar laba gadigii daanyar u yimid markii uu soo gabraday dhammaantina soo gurmaday waxaa iskala guray bacuur markii hore waa qurxamay booduu geedaha ka lalay wuxuu ganay tooriyo dheer afkana labataa ku geeyey asuu yidhi noo garqaad ninkii cunay gabanadii miyuu iga gaannan yahay waxay tiri gacaliyow adaa ila geesiyoon ii gee buu yidhi markaa wuxuu soo galoftamaba isi soo kala guraba garmaamada soo hayaba markuu geedkii dul yimi libaaxii gamacsanaa gurdankiibuu ku kacay markuu guluxyada ku dayey gariir argagixi ku dhacay muddu garan waayey hadal wuxuuse yidhi goor dambe gobtii baashow u kuli malaha innagaa gafnee garee waad gamacsanayd gurboodka wixii ka haray miyaan kugu soo guraa adgowsaha warasatid iyana googaale dhaha ka gudubooteeda kale adduunyadu waa giraan waayuhu waa galin bacayn xilligu waa isgurhayaa bahay galabta iyo xusuus gadaal ugu noqo xisaab intay garmaqaato iyo garaad xuma noo tasheen maxaa dhacay guuldarriyo gafiyo ceebaan harayn gadoodkii muxuuna baday maxaa gacal kale aan baday maxaa gaariyo ninkeed isgoobaan war iskahayn maxaa oda guunyo dhaqay u go-ay gaajiyo harraad maxaa reer gaan ahaa gantoomee gaban ka haray maxaa guur seegtay inan maxaa gashi layska galay maxaa godob layska dhacay dagaalkii lama gartaan muxuu gocashay nabaday intaasoo guuldarro ah bahdii soo gaartayay garaad ma siyaasateen ma garateen gobonnimo iyo gunima waxay kala yihiin soomaaloo gobol qura kuwii shanta gees ka dhigay gadaal ugu yaranlay wanaag miin ogolaan dagaal u gardaasato gacmaha dhiigaysatay gumaad mawcil qabtaan waxaad ku guddoonsataan goortaan ku ducaysataan soomaaliyo guud ahaan inay tahay laba gacmood hadday midigooni tahay tan kale taa gaaban tahay waxaad garataan markaa maxaad garataan nin gaar wax u doonayaa inuu yahay guuldarrada garwadihii noo xukumay adduunyana waa giraan waaikhayaani adduunku waa garaan siisu dhahay wax badan inasdhimaya umalaynaya maasha allah abwaanka wax badana afkiisa ka baxay in macnaha n la taxgeliyo waxyaabo fara badan oo runow sheegay maxaa kale noo haysaa bismillah horta mar koowaad nafteydaan salaamaa nafta maa usalaamayaa nafteedana waa salaama haya nafteeda salaama marka xigta kaftaga marka laga soo tago horta dhammaan waxaa salaama inta halkaan fadhido maanta masrax kasoo qayb caawa masrax kasoo qayb gashay iyo inta ku fiirsoys inta tv ga fiirsanayso maasha allah marka xigta waxaa salaama hooyaday macaanto hindi sheekh cabdullaahi weeliye hooy waa kuu xiisay intay kaa jirtaa way joogtaa hooyayaalkan iikana hooyayaalkan qaar waa babaxayaa ma la rabo yaa laga tegin wiilasha gabdhaha yaa laga tegin xamar may joogtaa ilaahay anoo dhaafo cimrigeed sidoo kale waxaa salaama aabbay taalil cumar sidoo kale waxaa salaama walaashay idil xasan cabdulle iyo seygeeda cabdiftaax cali xirsi sidoo kale waxaa salaama saaxiibkay qaaliya sakariye oo igu dhiirageliyay inaan halkan imaado iyo saaxiibka ismaaciil sidoo kale waxaa salaama in alaale intay taqaano iyo inta halkan fadhiso si gaar ahaan waxaa u salaamaa gabadhan halkan ka muuqato oo in badan aa ka arkay youtube-ka runtii wallahi marka aad daawadan aad iigu oysisay aaday ii qiirogelisay macnaha waqti intaa kahorey an halka maanta caawa arkay maysleen lakin waqti intaa kahorey arkay markii arkayna waxay wallahi dareensiisay arrin qiiro leh in macnaha qoys u tahay iyadoo gabara ee qoys hormuud u tahay kartideeda muujisay si fiican ay awoodiya soo ma dhigtay sidoo kale gabdhaha soomaaliyeed in ayada ku daydaan la rabaa oo sidoo kale lagu daydo macnaha kunigiina tugtug wada ma haya tugtug wada maa manaa dhiirigelinta iyada ay macnaha maasha allah ayadamaa qora maasha allah tugtug kaliya maa sidoo kale inay qoraalta qoraay waaye buwaagta soomaaliga qortaa qortaa buwaagta arrimaha bulshada
ان سيدو كلي waxaa leeyahay abaa si wanaagsan ku salaamay ان assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh allah saabiyo dadka salaam saddexda magac u sheeg in ugu horeen wa salaamantiin dhamaan in asxaabta quruxda badan ee meeshan ka soo qayb gashay dhamaan gabdhii iyo wiilal salaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh iyo inta ku daabaneysoo iyo inta i daawanaysoo okay barnaamijka cawada mu kugu horeeyay saddexda magac sheeko in ama santahay abtigay abdi murid dheer ajakis ma sha Allah in magacaygu waa adnan aadan maxamed oo ku magac dheer SRK SRK awad maxaan ku soo talagashay Adnan ama santahay in heesa sheeg igir sheeg xasuusi in waxa qaaday in fanaanaan aad u jeclahay maxamed xasan xuseen lafoole in ma sha Allah lafoole saaxibkayga wa ku salaama ma sha Allah dabacsan ida hadalkiyo dagan antu inaya hay kaw hadarenkiyo naftu damac galiye kaga doorta qeyrkan dabacsan ida hadalkiyo dagan antu inaya hay كاو حدرين كيو نفتو دمع عقلية كقدور تقير كان دوكسي دحن تعليهيو دود أني قائيتا هاي هذي قوت الليل تيرن هلكن كادريما أني سوان كتعيلا هاي sidda hanta celiyo dawad aniga iitahay adigo dalleer jiran halkan ka dareema ani sawam ku jecelahay dabciigaaga wacaaniyo dulqadkii xishoodkaba ma wax lagugu deeqo daainkii ku uma sharafkuugu door galay dabciigaaga wacaaniyo dulqadkii xishoodkaba ma wax lagugu deeqo daainkii ku uma sharafku gudoor gale qalbiga ku duugsada anisa aragtidaado adigo dalleer jiran halkan ka dareema anisa waan ku jecelahay sidda hanta celiyo wad aniga iitahay adigo dalleer tiran halkan ka dareema ani sawam ku jecelahay dabacsan ida hadalkiyo dagan antu inayahay
ما شاء الله أنت جن صعب كين وغلال كين خالق آه سلام عوضت هاي دي هالإلما ما قعنا عزكو شيء ما قعدي شيء إلا بروة تريه جود أهان هاي أبك أهان إن وما سنت هاي لما نرتع سلامة إن أصحاب تقول روحوا بدنا ومشان ألف رسو وعاو برامج كسوق يبقلين إيه أنت إداونا السبب إن وحن كلو سلامة أصحاب تأسل شقينو وأنك وذا شقينو شركة دا أصل 24 تي في إن وحن كلو سلامة والدين تي ذا هو يدي إن أيدي هبرتي ولالكي أبايدي إن صاحبكي غالي أه أو إيه مغضى محمد ديق يوسف جيدو هذا وسلامة سيجنا إن صاحبكي عبد سلاد ديفيد لويس هذا وسلامة سيجنا إن صاحبكي عبد الرحمن قسلا يا سلامة صاحبكي فؤاد سلامة حسنين يا سلامة محمريس يا سلامة صاحبكي متراز يا سلامة آج أذيجنا وسلامة بابي إيكر وسلامة كوفي وسلامة عباس وسلامة جوليد وسلامة أقاسيم حرسنا وسلامة لما أنت مقال كي مقال كي تقانو جاجو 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 ملحيت من جركنا وسلامة ما شاء الله الله صعبي مرك قبضلي والله ليلى علوي الصوره ليلى علوي اوكي بل صدح ذا مقع دتك سلام كتب صدح ذا مقع السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته مقعك فاضو يوسف عيسو مقعي اوكي فاضمو برنامج كما مسرح فرن وفير سجرتي ما هنا سفيعا سفيعا وحيرا تسولوها قدوا يا قوال ودعا داوضا اهيت لكي عوضا لداوضاتا ها ما شاء الله برنامج كان قاوة القصوة قرى خابنا والقدقاء بل عوضا محانا قتلقش والله هل يمتلق الله في سؤال فرنا يا كفرها هو يلقى ابرير سواء اوي حاج ابرير سواء جوكسي على صلاة الله وطا هذا لا هذا سوقب سكن سد احدا ما قاعد شاك دتك سلام مغي غوا محمد دي يوسف جيدو وحايد ان كسو بوقدي دغمد ودا جير خاصه حافظ حاو تاكو اوكي ابرر ساميا اديات رومي امس ابرر او او هوت هوت لهوا اديات عوضا ابررتا ما حكو فرني ولا هايا ابررتا عوضا مسرح ايتمد هذا هي هي وحان كفرنا يا هيسير هيا سوق سيدي اللان وحكويال مرباد ليقليقتا أدمي قولو لكو أركا مرباه اللي بناد لهايد وقتيقو كعلي حيا ويوه ليذنكا نوخدا سيدي اللان وحكويال مرباد ليقليقتا أدمي قولو لكو أركا مرباه اللي بناد لهايد وقتيقو كعلي حيا ويوه لذا كان نقضى هوي ما انتنا للا بها جعيل
lurbigano ugaayil daran layaab adigoonu arag liso laabta iigu hay sida liig iyo dhashi marbaad leeg leegtaa ligaawul kuulul marbay lugahaaga taal admigu lunkaa tiraa codkuna dhayahay laci tankuna waa waalinti armay laafyaha kani lurtunu ku kugu hadha xaggaagan laalataa hoy maantana lalabaha jacayl lurbiganooga il daran layaab adigoonu arag liso laabta iigu hay aja maasha allah alo saabiyo igaar igaar abarintii jacal way waa furtii habaryarta waxaan weydiiyeenaa diyaaradaada intay ka imaadeen puntland alo saabiyo dhammaan heer puntland maxaad ku guubaabihey wallahi maasha allah amni iyo nabad iyo waabari aan arkaa aad aragtaa maasha allah iyo inay masraxa kasoo qayb galaan maasha allah laatan sano waa ka maqnaa wadanka dhowr laatan sano waa ka maqnaa waa tacdisi wallahi waa tacdisi dad badan baa waxay wadhihin muqdisho ma joogtid adoo intaas sano ka maqan waxaan adigas agtiisa adigu arkaysa waa kaas markhaatiga aniga waay maasha allah taalada sayidkaa noqota maasha taaladii sayidkaa noqday wallahi saldhiga sayidku waa safri maskiinku waa baxay wallahi maasha allah aad iyo aad dhammaan heer boosaas waa idin salaamaynaa heer puntland sakhiir iyo kabiir ilaa madaxweynihiina cabdiweli maasha allah dhammaan dowladda iyo shacabka waa salaamaynaa culimaauddiinka kulli maasha allah hadda waa arkayseen muqdishoy imaaday anaa markhaatiga ah markhaatiga aniga waaye wallahi soddon sano wadanka waa ka maqana burburkiyan baha alxamdulilah maasha allah maasha allah okay ya salaamay waxaan salaamayaa walaalana south africa joogo ha magaciis maxamed maxamuud tuurgal maxamed maxamuud tuur waa ku arkooyaa si toosaas kula socdaa waa laga fiirsadaa barnaamijka maasha allah yaa kala salaamayaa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 a
جود هان وسلامتين أنا وكاد دبو سلامي ما شاء الله صدح خوف الوقت عليهم كسلامي هيا هيا ويشك صدح العيال ما شاء الله مقع عيالكوت فايس عمر كو يفردوس عمر لابو يسماعيل عمر عمر آوي هي يا عمر آوي عمر خالي ما هم يا والله تمر أبوت كيس الشيء حقي وقتي ميسية ما شاء الله لأن وائلمها أبو هذا عمر أبو وكشيح ذلك والله إنك سلامت وعرفتي لكن أنا سلامة عمر ما شاء الله الماء أبتقوا أي أبو هذا تاي ما كقول ولا شيء أجي أكتر دالي ماذا عبسل هذه ما والله عبسل أنا ما مزرحة ويا عبسل أنا ما باور موتا باور ما والله والله هو اللي مصوب والله إلهي قاعد ما شاء الله ما شاء الله هذه يا سلامي أبو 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 نينك يا سلامي يا سلامي أنت فديسو يا أنت كفير سنويسو وحنا سلام يا هويدي خالية ها سعر فارح علي ما شاء الله يا برتي خالي أبوه مرن هويدي أه ما شاء الله سين فارح علي ما شاء الله دمان هير فارح علي أو كوب كلا نول كال كايو أبوك ميل والبيك جوجان أبرتي سفيو فارح علي عروتي ذا دمان أيوه رسو جبدي ذا سعيد آدم عرب أيذي عيال كذا دمان يطلع أنت حافظ ديل دكان أيوه رسو عبد سلاط أيوب محمود توريري علي إبراهيم علي عتكة حسين إلهكم مسلم الدين إيوه الله دمان هير جدو ميل والبي جوجان وحيد الله هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله صعبي الله وقف قدر سنة هدي كنيسك لا ما قف ما قدر سين هاي قدر ولا شيء سعودي جوخته إذا بقولت بنا في القرآن تقول سلام يا ما شاء الله عويري أهتان أختشوك سودك إذا ما سلام يا عويري أي وقت سأو أو عويري وادور يرانك وقت ليه أجلس والله يسوس يا تكسم هذا يد أنا كسر هذا يسوي إيمانه لازم اجي ساتو كوزي فديسنه مرو لازم مسرحي ما هي اسكلها والله ايمانها اي والله شي مريان وهركي سجوكت مريان قالي واكو سلام ولا شي ده عافية عافمد با الهي كا غبري امين على يا الله صعبيه هر كنت لان الله صعبيه
كابتن كسلاس السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دمان وحن سلام يا أنت مقر كي مقال كي تقانا مقعي واسد علي موليد نجيس سيد علي قريولي برشا ونكسن بعد البرشا بعد البرشا معناه هذا وحيتها برشا كدب وحوضة هاسير وعطك عن الله هاي ديار هذا تيكي ماتي ديار دي وحيكي ماتي قبل كشبه لهذا خاصة دقمد قريولي ايه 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 قريولي شاكيرا ولا مش كعوض ما حاقول صوت لك شيء وحان ugu soo talagalay heesiyar laakiin wili aan soo saarin oo iska gaaban hadda wax yar aan idin faasi doona anii leeyahay iyo sheeko gaaban daba raacsan hay sax madaxweynaheeno farmaajo ahaayo madaxweynaheeno farmaajo ahaayo Soomaali kala tag tagto adiga baa miday karaaye madaxweynaheeno Kenya bana qabsato maxkamad baan la korne Kenya bana qabsato maxkamad baan la korne jabka bayno buuxiso waan iska gaamusne xiliwaan baataho dalkaagi ha iibsan xiliwaan baataho dalkaagi ha iibsan Soomaali kala tag tagto adiga baa mire karaaye madaxweynaheeno shicibkeego waan idin jeclahay shicibkeego waan idin jeclahay Soomaali kala tag tagto madaxweynaheeno adiga baa miday karaaye waxaan ku xujinayaa sheeko yar haye oo maalin ka dhacday meel la yiraahdo Bool Guduud oo hoos timaada maya kismaayo wali yaqaana nin saaxibkay baa waxa ku dhacday maalin maalmaha kamid ah wuxuu aaday salaad subax albaabkii furan oo ka tagay kadibna tuug oo joogay albaabka baraankiisa aa soo galay tuug oo guriyihi markuu furay wax ma uusan qaadanin laakiin naagtu danka lahaa naagtan danta wuxuu ugu lahaa inuu kala furo oo kaliya laakiin ma ahayn siyaabo kale ma aragtay inuu isticmaalo markuu guriyihi galay waxa dhacday inuu ag jeefto sideedaba oo iska dhig ninkeeda gabadhii way ku soo gadootay lugtay u saartay ay saartay kadibna waxa salaatay subaxda ka soo laqday odigii guriyaha laha markuu soo galay wuxuu arkay labadaan oo lugaha isa saartay kadibna ma uusan qeelin wax ma uusan sameen oo baxay jikada tagay wuxuu soo qaatay kaltuun si ay kasho gabdhaha maartay bisbaaska ku tumaan oo soo qabtay madaxa uu kaga garaacay sida maski markii sheekadaas waa sheeko la yaab ah kadibna gabadhii sidii lagu furay isla habeenkii waxaa loo keenay dad marqaati ah marka sheekadaas waa sheeko la mid ah daawadayaal eegayaal ijeedayaal idaymoodayaal waxaa la gaaray qaybtii ugu dambeysay ee masraxa furan habeen walba waxba lagu tartamaa habeen ukuna lagu tartamaa habeen moosa lagu tartamaa habeen baasta lagu tartamaa habeen hindisa lagu tartamaa awada waxaa lagu tartamayaa moos maska maski kore wuxuu ahaay 15 iyo 15 waxa ku darsantay 3 iyo 3 labatan iyo labatan aan rabni laba moos afar moos ma aha adiman afartii naxtinay u dhinteen intaana ka fiyo wax dhaawac ah ma lahan waxaana ku tartamay sida arkayseen labadan wiil saddexdaada magac dadku sheeg salaam dadka saddexdaada magac u sheeg اولا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته سدخدا مغاغ مغاغي هو عبد الرحمن مو عبد الرحمن او كما عبد الرحمن مؤمن ارمان مؤمن ميا ما شاء الله حافظتك كسوتا ودجر دغمد ودجر ميا نمبر كاك تليفونك ما هو غريا شنو غريا ما هو دمبيا الله كلا انا كينا اسكداف اوكي عبد الرحمن برنامج كان ترتن كان in aad ka qayb gashid raali ma ku tahay mise waa lagu qasbooya wallahi aadan buu faraxsanahay inaan meesha soo istaagay waa buu faraxsan tahay mo tabartiisi iraganimadiisi ikartidiisa waa leedahay ma hino hadiyad kullay tartan laba qof mid leey raaynaayo ma sha Allah bravo wa ma santay ii joog wada jir kale aad baari bismillah awalan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan marti sharaf tarkan ka soo qayb gashay oo maslax furan soo booqatay aad baan salaamaya een magacaygu waa Abdirxiin Cabdiwahaab Aadan oo ku magacaabay Samir Seerabta Samir Seerabta miya saana raba een okay Samir degmadaada degmada hadda ka imaaday waa Holwadaag gaar ahaan Bermudo Bermudo
سمير برنامج كان ترتن كان موس كان طمن يسيدن حب موس تور يكرت يود أكو عندك ما هستا ما لقوا خصبوا يا مايا ما لقوا خصبوا أدم أنا وفرح سنة هاي جارن جنوع عن ويلقي نمجلين لكن هذا أسكت ده إن شاء الله عن رجينا إلى إنه يقولوا إن شاء الله إن شاء الله وتعالى نمبر كذا تلفون كرم حاقورة سديدة وقهر سديدة حاقورة بس سديد سديد لحظة وحيك جور أنا كاكين سينو سكسورة سين دا وضيع لمان أنت أدمك أنا كفير سنة يسو وأجدين دتك بدي وح وح لحدين إذن كخصبوا أنا كم خصبوا إنه كلهم دي أبوها مقدسه كلهم دي أبو تم إيشان هذا العنو تم سيد ملوداها والله ملوداها يو قرب كود الله قالوا لبر أنا يرواي فانتين دقمة وذجر هي دقمة هلو ذاك أيا ترتمايو وحلقو ترتماين وموس وحنا لقو عنا سعد وحلا وحواي سعد شن دقيقه شن دقيقه واي شن دقيقه الروا نركة دن إن لقى ديجو نركة موس كان ركيز لا حق إنال ديجو لا عنو كو لابو سدة حفايلو عرموه صفه Rabai,
كنا دو والله كنا دو كان طمع باودي ما كان شعب باودي ما ان داو ديال ان كستو اي دماتاي دقيقه دي لو تلا غلي حدنا واحد معنا ان اركينا دغمدا ودا جير ان اي غولستي سيكو قولة ستي منويد ياسينو وذجير وحاو ديمان سدح لما قدر شان هول وذاك سوق والقي كرا والقدي كرا والله حالها ميقاو تقانين شان إلا أفر سقال حباو ديمان سيداس دراد ديدا قبل كان وحالي هول وذاك قبل كان وحالي وذجير رمي ستورت كنا سوهري نعم ما شاء الله برنامج كينا مسرح عفورا اي عوضة اي عاد كأخر حدا بطناي انت انا وكيكي وحير عن استاغنو سومالي اي توسو اسكتير سبايي Somalia hamidodo, Somalia hay sraado.